ayaa inoo faahfaahin doono warbixintan oo hordhaceedu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed ayaa cunug mucjiso ah waxay ku dhashay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Xalay ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Soomaali Sudanese, waxaa ku dhashay cunug mucjiso ah. Waxa uu leeyahay laba madax iyo afar gacmood oo markaad aragto waxaad moodaa mataano isku dhagan, haddana qaybaha dhexe ee jirka ayaa uu iskaga dhagan yahay oo laba lugood iyo wax waqaab egsayn ayaa uu leeyahay. Waa uu nool yahay, waana uu oynayaa. Waxaana lagu dhalay qaliin kadib muddo ay fooratay hooyada dhashay. Dhacdadan kadib ayaa maanta idaacadda Kulmiye waxay booqatay halka ay mucjisada ka dhacday kuna sugnaayeen qoyska dhalay cunuga mucjisada ah. Aamino Xuseen Mucow waa hooyada gabadha dhashay cunuga mucjisada ah, waxaana ay nooga warantay sida ay wax u jiraan, iyadoo ku dartay inta inay codsanayso in lasoo gargaaro oo aysan haysan dhaqaale ay isbitaalka ku sii hayaan cunugan mucjisada ah. Gabadhan waa gabar yar, da'di labaad ee mucjisadan ku dhashay, waana cunug yariisa xalay ku dhashay. Waxaa lagu sameeyey camiliyad, waa hadda qandha oo hadda wasaasa tagma dhihi karno, laakiin ilmaha oo mucjisada ah oo Ilaahay na siiyey, waxaan rabnaa meel xataa aan ku haysan karno ma jirto, xanaanadooda kama bixi karno, meel aan ku haysan karno xaafad ma geysan karno, meel aan geysan karno male. Waxaan doonaa kama bixi karno xataa isbitaalka, halkii maale isbitaalku waa konton iyo saddex doolar weliba ma ahan konton doolar keliya. Waxaan codsanaynaa dowladda, dadka muslima, ganacsatada, dal iyo dibad, wixii gacan muslim naga sii kara naga siiyaan, naga caawiyaan. Dhaqaatiirta isbitaalka haddaba waxaan dhahay idoo xala dhashay naga bixiyaal dahay, ma bixi karnaana qofta oon cunug meel aan geynaba xataa ma haynaan, meel aan geyna xataa ma haynaan, sababteeta dadweyneyaanba xataa meel laga geyn karin. Marka waxaan rabnaa in nagala caawiyo, in lasoo gaaro dalka iyo dibadda, wixii caawi kara inaga soo caawiya. Qaasaha idaacadda Kulmiye waa mahadsantahay, boqolkiiba sagaashan waa mahadsantahay, boqolkiiba boqol waa mahadsantahay. Ilaahayna iyadana ha garab galo, annagana Ilaahay wax oo naga caawiya. Ayaan Maxamed Sheekh, gabadha dhashay ilmaha leh labada madax, afarta gacan, labada lugood iyo waxa saynta la moodo, ayaa KNN waxa ay uga sheekaysay sida ay ku dhashay iyo muddada ay waday uurka intaba. Wii fiicnaad, laakiin wuxuu Ilaahay siiyey waa cillad masukoweynane. Anaa soo kaliya dareemay, wax kale ma dareemin. Kombyuutarka ii sheegay laba mataanaa sidaa ay dheheen sagaal kale waa mid ka mid ah tusaalaha awoodda Alle. Waana dhacdo xanuun badan oo ka mid ah kuwa murugada leh ee lagu arko caalamkan. Dalkeena Soomaaliya sidan oo kale, in ay hooyo dhasho ilmo leh laba madax ama gacmo iyo lugo ka badan inta caadiga ah ee aadanaha, dhowr jeer ayay dhacday. Waxaana la tilmaamay inaysan badi sii noolaan. Culammada diinta Islaamka ayaana ku tilmaamay inay ka mid tahay waxyaabaha cibro qaadashada ah ee uu Ilaahay aadanaha tuso. Ah, dua kali lah, kan?
سامك هذا شلو ودي حلقه فلما موت قال لي صعنا في ذا حالي أي كل شيء إسبتالكا سومالي سودانيس سو قلو حي بدال دباي كل يهين سين Yeah.